wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta xisad dhanka maamulka ah ay ka taagan tahay magaalada Xeebeedka Baraawe xarun u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xisadan oo ah mid xoogan ayaa waxa lagu soo waramaya inay u dhaxeyso gudoomiyaha maamulka degmadaasi Liibaan Abuukar Baafo iyo gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi Saare Abuukar Cali wararka ayaa sheegaya in khilaafkan uu sababay beegsi ku aadan mas'uuliyiintan isaya iyadoo la soo wariyay in la rasaasiyay Saare Abuukar walow ay ka badbaaday falkaasi gudoomiyaha hore ee degmada Baraawe Maxamed Xuseen Jeex oo la hadlay Shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdadaasi wuxuuna sheegay in khilaafkan uu saameeyay golaha deegaanka isla markaana ay mooshin ka gudbiyeen gudoomiyaha degmada isagoo ku eedeeyay inuu dhibaato ka wado magaalada Baraawe Maxamed Xuseen Jeex ayaa sidoo kale xusay in arintan ay gaarsiiyeen wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayna ka sugayaan jawaab rasmi ah iyo labadiisa ku xageen iyo xubnaha golaha deegaanka idil waxaana isku dhinaca gudoomiyaha ku xageenada degmada Baraawe iyo xildhibaanadeedii ee golaha deegaanka is wataan golaha deegaanka sidoo kale ka warqabta waa 7-20 xubnood waaye macal gudoomiyaha ku jiro 2-20 xubnood ayaa hadirtaan maxaa ahay oo ku shaqeynayeen 5 xubnood ayaa ka maqan wax oo maxaa ahay geeriyooday oo tiira go'maaday iyo wax waxaa ahay safar dibadda iska aaday marka 2-20ka marka laga reebo asaga gudoomiyaha iyo 2 qofood inta kale 19 qofood ayaa waxaa ka soo horjeeda oo aragtidiisa iyo waxa ahay qaabka uu shaqeynayo waxaa dhaliilay marka saas awgeed ee mooshaha laga gudbiyey mooshinka wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey wasaaradda waxay waxay codsatay in maxaa ahay inta ka imaanayso wax khalaasa uusan dhicin ninkaana intaas marka ogaaday in laga qaaday oo kolkarsooni ay kala laaban marka ogaaday dhibaato oo waxa la soo baxay oo gooni ah dadka inoo beegsado xildhibaanada gobolka deegaanka hadabaad ku-xigeenada sidoo kale marka waa adiga isagoo isticmaala awood dowladeed marka waxa taasina waxa waaye in waxaa ahay oo aan antumeena Allah subhanahu wa ta'ala go'aan ku qaadanay oo la iska dhaciyay arintaas marka waa shaqaynta magaalada qallaasha ka jirma garab khilaafkan dhanka maamulka ah ayaa marar badan ku soo laabtay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay marar badan ka dhaceen dagaalo geystay qasaaro kala duwan